مسؤولين تجمعية النور الإسلام الخيرية لخدمة القرآن الكريم وكشغيغي آرمها دايا تركا كتب قرآن كريم كي آرمها سمفالكا أي وحي ما انت ديغ لعق يراشين غارسيين ماما مريم أو حنون دراني كهالة لقيب تسر إيسان كإسلامر كانو كنول قدها مقالة بورما مسؤولين تكلا دوان جمعية النور الإسلام أي وحي بلشادة غيبه دكلا دوان نوغو باغين إلا قصو ودا قيب قاتو مدى ماما مريم أو حنوكا كانسركو oo ka hadlay qaybta sanka ugu horeena waxa xaggaasi ka hadlay Sheikh Abdullah oo ah fayeenka jamciyada Nuur Islaam ayaa waxa uu sheegay waxaanu maanta anagoo ah jamciyada Nuur Islaam al-khayriya li khidmat al-Qur'an al-Karim la joogna maamo Maryan Ibrahim oo runtii aad arkaysaan aan gaarsiineyna waxa weeyaan raashinka iyo dharka iya lacag $100 oo nagu soo hagaajiyay waxa weeyaan marka walaalo Ahmed Ibrahim Ateye oo degan dalka Kuwait dhanka kalena Sheikh Jamal Yusuf oo bulshada qaybeeda kala duwan baa qudireyna waxa uu sheegay Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan kulito waa inta uu Sheikh u sheegay waxaan u mahadnaqayna Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka xigana Ahmed Ibrahim Ateye oo arunti waxa weeyaan gudoomiyaha jaaliyada Kuwait ee gobolada galbeedka Soomaaliland marka hadda baaqayna in wuxuu yahay in walaashin la soo caawiyo ana u baahantaa runtii wax weeyaan caawimaad iyo duco labadaba ay u baahantahay ducadan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala baynu weydiinayna dhaqtarna way u baahantahay marka qof kasto oo garanay luqadaan ku hadlayno waxaanu ka codsanaynaa si sharaf leh uga codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala tii loo soo caawiyo way wuxuu leeyahay Nabiga kaleey salaatu wa salaam qofka dhibaato ka faayida qof muslima adduunka korkiisa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala isagana maalinta qiyaamada iyo dhibaatada ka faydaya ugu dambeeytiina baa Maryam iyo qoyskeeda oo ka mahadceliyay raashinkan iyo lacagtan ayaa waxay sheegeen anarxin dadka walaalaha iyo hooyadii lacagta soo gudoomiyeena waan ugu mahadcelinayaa inuu Ilaahay arsaaxad u badiyo inta in ka badan Ilaahay siiyo walaalaha dadka meel walba joogo walaal sidaa iyo waan kaa gudoomay waa hooyada dhagaa waxba kama maclaysa walaalo kidoona inna kaba waxaan inigu ducaynay halka ka keenteen wax ka badan Ilaahay ay inigu soo gaargaar